ruux qallooc ku jiro salka waa qabasho. Maqal music ayaa laga yaabaya inuu dhigtada ku soo dhacayo marka ugu horeysay is weydiinayso maxaa ka dambeyn doona maxayse noqon doontaa adiga ayaa ka hor iman doontaa waa riwaayada la baxday ruux qallooc ku jiro salka waa qabasho maqalkii ugu horeeyay aan ku soo gudbiyo Xasan Carab weli maxad cadmana dhadhawo ciyaarta waxaa laga yaabaa inaad isleedahay qosolma ku hadhay iyo majaajil laakiin habeenka markaad halkaa timaada ayaa laga yaabaa inaad beerka ku rafato adigoo had iyo jeer soo qaadan doona masaraad afka ku guran doonto xaggii qosolka aan ku soo gudbiyo mahdi iyo daahir yaa duco aw naadaa inantii nin baa siiyey waa inaad ku ogaat ina damiyana taarintada waxbaan ugu kulahay arintaad waad ku leedahay laakiin aad ilaalisaad ku leedahay odayow canta tawlka odayow canta tawlka caynku yahay aan isogeyni ee canta layga la moodaa garcaysaana lahayd gabadhaan ku curoobe ciyaalkayga u yarayd miyaad maanta cadsis adiga canta dowlaho canyayoos lagu moodaa ee caqliyaada lahayna waa cajuuso warkeeda haygu seenin candhuft weli waxba kama dhawo oo waxa laga yaabaa inaad isweydiinaysood isleedahay maxaa kaaga dambayn doona iyo maqalka xagga muusiga anigoo mar labaad ku soo celin doonaa codkii dhuubnaa marwo iyo cagane waa kuwan lagu asteeyay egmaday talleecada weli ma dhadhawo oo waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maqalka muusiga iyo codkaa toosan ma lagu sii wado laakiin waqti naguma simayo xaggii majaajilada mar labaad haddaan kugu soo noqdo Xasan Carab iyo Muuse Maxamed Arbush mar labaad iyaguna maskaxda iyaga oo ku cidaadi doona qadar yar aan idiin soo gudbiyo waruwa nabade saaxiibkaygu walaal waxay waqtigeena sugay wax dhan baa ka dambeeyay jacaylkaygu walbaarsho hordo waan iska waayay lantii wadnahayga waayirkiis ahayd waanigii kuwa kaysa ma u sheegtay warkayga maxaad iga wada waruwa xaan kaaga wada dayabaanaaba ku waashaanaaba ku wareeba waraaba adhishaacay dameera weel aroosiya wadidi wadidi iyo waaba ku dhamaad oo imika waxba ima wadid miya wax la wado iyo wax la samayn doono adiga ayaa halkaasi ka arki doonaa habeenka lagu dhigi doono riwaayadaasi imika ta magaceegu kugu soo maqan yahay iyo maqalkeeda halka nagala socotay qadar yar mar labaad ani di soo laabo maqalkii muusiga ayaa tfilaysa Xasan iyo Marwo maadayska ku magacaaban ruux qallooc ku jirow salka waa qabasho caawa ayaad ku daawan kartiin golaha hiddaha iyo dhaqanka national theatarka qiimuhu mid kooriya maaha waa shan shilin ha u daymalaanina oo tigidhkaaga horeyba u sii gooso si caawa aad ula kulantid maadayska ku magacaaban ruux qallooc ku jirow salka waa qabasho